okay walaalahay markaan waxaan rabaa inaan practice gareyno wixii aan soo baranay markasta walaalahay marka aan magacyadaani aan jamac ka dhigno insha Allah practice a book waxaan haysanaa a book 3 book 5 cat 1 door a car 2 boy an egg 8 match marka walaalahay waxaan rabaa in aad fikirtid oo aad ka dhigtid maxaa yiraahdaa ii sheeg jamaca marka halkan waxaan haysanaa a book waa maxay waa hal book marka s maan ku daraynaa mise s laguma daraayo haddaa tira s laguma daraayo runtaa weeyaan halkan waxaan haysanaa 3 book marka 3 book markaan leenahay 3 book yaa lay noqonayaan marka maxaan rabaa marka waxaan ku daraynaa s baan ku daraynaa right walaalahay halkan s baan ku darayaa marka wuxuu noqonayaa 3 books buu noqonayaa halkan waxaan haysanaa 5 cat so 5 cat muxuu noqonayaa maxaa halkan ka maqan s baa ka maqan waa inaan s ku darnaa insha Allah marka waa 5 cats halkan waxaan haysanaa 1 door hal irid marka hal irid jamac s ma looga baahan yahay s loogama baahna why because waa kali waa hal irid weeyaan a car waa hal gaari isigan s ma looga baahan yahay maya loogama baahna 2 boy marka la laba wiil marka laba maadaama yihiin halkan maxaa ka maqan s baa ka maqan waa inaan s aan ku darnaa walaalayaa halkan an egg marka waa keli marka ma inaan s ku daraa waa maya waa hal egg waxba kuma daris halkan 8 match 8 taraqood buu noqonayaa marka match ch buu ku dhamaadaa marka maxaan ku daraynaa sharciga aan soo baran muxuu ahaa marka ch uu ku dhamaado maxaan ku daraynaa es marka halkan maxaan ku daraynaa es marka walaalahay sidaad aragtiin marka waa kan ahaa a book waxba kuma darayno 3 books s baa lagu darayaa 5 cats s baad raacisay 1 door waxba lagama rabo in la raaciyo a car waa uun hal waxba ma raacinayso 2 boys laba wiil s baad ku daraysaa an egg waxba ma raacinayso because waa hal 8 matches kan waxaad ku daraysaa es marka walaalahay halkan ma jeedaa wayda mar baa jirta oo markuu halkan consonant yahay wayda dhanta la bedelo ies ay noqonayso insha Allah marka saa og taasna ogaada insha Allah gadaal waan baran doonaa insha Allah walaalahay